nin xafar baa dhihi laakiin anu xafarnimadiisa wallaahi si fiican ma garanayo. Dee markaa iyadana hooyadeed baa orma, aabaheed ma garanayo, beento waa xaaraan. Dee markaa soomaalidan iyo cafartan inaan abtigiya ayaa rabta inay isku dirto, inay burburiso, lacagna way ku qaadanaysa. Dee qofka xumaanta arka baa lagu leeyahay, xumaan markaad aragtid waa laba mid faral, waxay kugu tahay man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, gacmahaaga waa inaad ka culisid, waa inaad ka qabatid xumaanta gacmahaaga. Markaan leeyahay gacan waa inaad kaga shaqaysid, waa faral, ilaahay baana amray, waa faral weyn, waa sunne, waa sunnada maaragtay dariiqa rasuulka weyn, laakiin waa waajib. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadih, xumaanta wanaag ku bedel, gacan kaga shaqee. Waa kow, haddii aad gacan kaga shaqayn karin waxaa jirta fabilisaani, saddexdaa carabkaaga ka hadal xumaan inay waxaan tahay, canaani qofkaaga hadday tahay waa inaad canaanatid, hadday dadka caayiso waa inaad waanisid, haddii waaniga ay ku qaadi weyday waa in waxaasi dembiga uu leeyahay waa inaad u sheegtid, haddii waxa ay ku hadlayso ee isku daristahay waxaan ay ku hadlayso inay dembi tahay, dadkan ay la hadlayso isku dirayso waa inaad u macnaysid, waa inaad ka dhaadhicisid waxaas ay ku hadlayso inay been tahay, hadday dadka caayisana waa in haddii qof ay caydo waa la caayi. Afun bay ka hadashay, afun baa laga hadlay. Haddii shan farood haddii la kari waayo amba la gaari waayo amba loo haleeli waayo carabka laga hadlay midyaaga. Dagaalka ugu weyn maanta l'arme la plus lourde waa hadalka weyn, midyahan lagu hadlo. Hadalkuna waxay doonto caaday doontaa keento in laga baxo maa facebooka, weligeed baha caayatanto, siday u caaytana socon baa la caay. Waxay tidhaahdaa soomaalidu xumaatay samata, saa daraaddeed walaa ramadaan bilaa ramadaan maca ramadaan, hadday jooji weydo waa la hadli, haddii ay joojiso cayda iyo fidnadan ay waddo iyo dadka waalidiinta xaqanaas ay caayeyso looma joojinayo. Iyadana xalay baan dhegeysanayay laafkeedii ugu daqni laif, mar walba way ku celicelisaa xumaanta, way ku celicelisaa. Waxay video waxay keentay sanadkii horaa, waraabeley wixii ka dhacay ayay ku celicelinaysa, bal eega cafarey, bal daawada sidii la nii galay, sidii maxayd ahaa Soomaali baa sidaa nii dishay, ciisaa sidaa nii galay. Markay leedahay ramadaanna fooddu nagu hayaa, dee markaas may fiican tahay, ma fiicno. Saddex laba qof, saddex afar qof ee hadlaya iyada maaragtay hadlayay waxaasi ka hadlayayna, haddii ay meesha hawada ka baxaan kuwo kaloo hadlayno oo de xamaasada ay ku kicinayso ayaa jirta. Dembigaas waa isla wada qabnaa, weligeed ba ceybta doontaa nagu sheegto, waa isla dhaadhacna ilaa aakhiran iska daba tegnaa. Waa jihaad weyn. Marka videogaas siday ugu celcelinayso ayaad ka fahmaysaa ujeedadeeda, wixii waxay dhaceen sanadkii hore. Xataa haddii ay rabto raggaas xuquuqdooda, haddii u rabto raggaa wax ku dhaceen ay leedahay afar ayaa sidaa loo galay, dee xuquuqdeeda way u hadli kartaa, laakiin waa inay ka hadasho dadkii ka dambeeyey. Marka ugu horreysa ileen
reerku aabuu leeyahay. Markay leedahay Soomaali baa laysay, Soomaali baa sidaa nee gashay, ciisa sidaa nee gashay. Markay leedahay reerku aabuu leeyahay, maadaama Jabuuti shacab iyo dowlad ay tahay, inkastoo dowlad maaragtay sharci darra tahay, dowlad maaragtay cadaalad waxba ka aqoon, waa inay ka hadashaan dowladdaas. Inagaa ka mas-uul inay tiraahdeen masaakiinta wax u qabta inay tiraahdeen, inagaa ka dambeeyey inay tiraahdeen, laakiin ma tiraahdo. Cid ay farta ku fiiqiso ma jirto. Marka mucaaradna way sheeganaysaa, qofku dadkiisa wax u hadlay wax weyn waa mucaarad. Mucaarad iyo muxaafad ayaa la kala yahay. Qofka dadkiisa u hadlaya ayuu mucaaradaya, dowladdu mucaaradaya, dadkiisa xaquuga ayaa maaragtay la weydiinayaa, xaggee baa maaragtay laga soo saaraya? Waa dowladda. Dowladduna waa dadka un, waa nidaam. Marka sidaa tahay, dowladdu waxba uma sheegto, dowladda qof waxba kuma fiiqdo. Dowladda madaxa ugu sarreeya waxa weyn waa Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo maalin quraata Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlaysa ma jirto. Iyadoo ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil, iyadoo maalin quraata waxu sheegayso mas-uul baa ta Ilaahay ka baq, oo adi dhibaatada maanta shacabka haysata adigaa beri lagu weydiin, adduunyo aakhiraba ma tiraahdo. Wixii xumaana war waxaasi waa xuntahay dowladda kama tiraahdo. Wixii wanaagsan ay maaragtay fiican ay dowladdu ay qabatayna way qabteen, wayna ku mahadsan yihiin. Wixii kale haray waa inay sameeyaan inay tiraahdo, ma oranayso waligeed. Haddana dowlad baan taageersanahay caddaan ma caddaynayso. Marka maskax bay isku haysataa, halkana lug bay ku leedahay, halkana lug bay ku leedahay. Waxa iyadu ku badan tahay ciyaarahaygu waa Cafar iyo Soomaali shacabka. Marka qoomiyadda Soomaalida ayaa kasoo horjeeda. Mucaarad waxay ku tahay qoomiyad dowlad ma weli lama aragdi. Mucaarad dowlad kasoo horjeeda garane, laakiin mucaarad qoomiyad dhan kasoo jeeda oo mucaaradaya manu maqal, manu arag. Taasina waxay ku cadaynaysaa inay la shaqayso taliska mucangaga mujrinka Jabuuti, inay la shaqayso. Taas waa tahay fiidiyoga waxay u keenaysaa waxa maaha dadkan ay u hiilaysa. Waxaa saa u leeyahay mar waxaa dhacday nin Cafara ayaa dhintay oo reer dakhila, wuxuu ku dhintay gabood jeelka Jabuuti. Markuu dhintay uu xanuunsanayay bay tiri dowlad mas-uuliyaddiisa ma sarnaanayso, dhimashadiisu dowlad mas-uul kama aha, waxaa dilay shaqadiisa, camalkiisa dilay. Markii hore wuxuu ogaaday buu la baxsaday, markii horeba uu xanuunsanayay. Marka dowladdee difaacaysay hadda nin dad waa gabadh dhale, waxaan difaacayaa Cafarta, waxaan u hadlayaa xuquuqda Cafarta. Haddana ninkaa dhintay ee gabood ku dhintay ee meedkiisa gabood laga soo saaray ayay wax ka sheegaysay waa qof dhintay. Xagee ka oran lahayd qofka gabood ku dhex dhintay? Mas-uuliyadda waxaa iska leh dowladda ayay difaacaysay. Inankaana waa la garanay, Ilaahay u naxristo. Waa nin Cafara reer Jabuutiya oo dakhil ka soo jeeda. Hadday dadkayga u hadlayso, ninkaabay u hadli lahayd. Waa ku talabaadna wax weyn. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa arrimaha waraabelay bilowgaba, ayaa isagaa dhex galay oo nin marka la dilay isagaa magti bixiyey oo qirtay inay Cafartu wax dishay. Mag markaad bixinaysid dee waad qiratay bay kareenta. Dee raggii anagu maanu geysan bay yidhaahdeen dembigii. Haddana marka wax taas waxay ku tusaysaa inuu isagu ka dambeeyey ee meeshu uu doonayo inuu wax ka abuuro way noqon weyday. Qasab bay ku noqotay inuu magta bixiyo. Haddana
waraabeli markay arrimahaasi dhaceen Zeynabna xagga ka afuufaysay arrimaha Itoobiya ka dhacay cadaytu iyo gadaamaytu dad way barakaceen dadkaasi dee dad barakacay haddana haddaad tiraahdid oo kadib hadashid oo ku farxdid oo facebooka dhigtid dee dadkaasi waa bini aadan way damqanayaan dadkoogii meel walba way kula nool yihiin dee markaa waxay ka dhigan tahay waad ka kicisay adaa ka dambeeya fidnad baad abuurtay waa kow qayb baad ku leedahay taa waraabale wixii ka dhacayna ra-iisul wasaaruhu uu xallin karaya maadaama bilowgaba isagu ninkii maktab bixiye uu yahay tanna uu xallin karayay uu aamusay xataa hadduu maktabooda bixinayn hadduu mas-uuliyadeeda qaadayn ugu yaraan maanta dadkaasi bilaa guryaha adceedda jooga waxbana haysan waxba u qaban karayay wixii tegay wuu tegay dib dambe si nabada si loogu noolaan lahaa ayuu ka fikri lahaa iyaduna sidaa in le'eg laakiin ma jirto waa been waxaan waxay ka dhiganayaan ra-iisul wasaaruhu lafdigiisa hadduu uu nin cafar uu yahay cafar matelayo oo de nin laandheeraa hadduu yahay oo cafar matelayo muu yidhaahdeen maalintii maxamed jabha assambleega ayuu ku yidhi maxamed jabha isagoo nool jaaga kama soo baxayo dee maaninkaabaa maaragtay ayay ka leedahay maanta adeero waan ku qadarinayaa maxaad u tacsiyeysay daraal gabadhii cali sabiix lagu dilay baashkaaga facebook maxaad u dhigtay tacsi ayay ka lahayd Zeynab Xaleem bal daawo maa ninkaabaa ixtiraam buteysa hadday iyadoo cafar u hadlayso ninkaasi waa nin dhagar qabaa waa cabdulqaadir kaamil ra-iisul wasaaraha jabuuti waa nin gacmaha dhiig ku leh waa nin cadowga cafarta waa nin cadowga reer jabuuti oo dhan wuxuu ku yahay dee ninka ninkiisa u naxrisan waaye cid dad kale uma naxrisanayo soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka tiisa daryeela ayaa ta kale ku darsada iyadii Zeynabna dadkaygan u heelinaya markay leedahay cafartii laygi dilay sanadkii hore markay leedahay deen oo welibana Cabdulqaadir Kaamil ra-iisul wasaaraha ay faaninayso ay difaacayso mar waliba aan ka hadallo ay annaga ceeb cidh iyo dhul intay ka keento inaa cahayso taasi waxay ku cadaynaysaa inay la shaqayso inay isku tiim yihiin inay gacan ku dhiiglayaal inay yihiin ayaa noo caddaatay ilaahay caqli buu na siiyey ilaahay maskax buu na siiyey waa inaan fikirnaa dee haddii iska aamusno oon daawanno iska dhageysanno dhibteedii ayay leedahay waxa weyn raalli baan ka nahay ayay ka dhigan tahay turjumaantu waa la isbarreeya waxaa la yidhi walaalka ku maqaati fur magtana la bixi nebigaa sheegay sal alay salam wuxuu yidhi ninka zaalimka iyo ninka la dulmay labaduba caawi markaa way asxaabtu yidhaahdeen ninka mazluumka ninka la dhibaateeyey garane ninka maaragtay dhibaateeyey zaalinka sidee baan loo gargaari karaa wuxuu yidhi inuu khalad ku jiro ninka zaalimku u sheeg runta u sheeg ha ka aamusin dembiga uu wado haw sacbeen xasuusi si yaroo degan markii fircoon loo dirayay muuse iyo haaruun ilaahay wuxuu ku yidhi idhabaa ilaa fircawna innahu tagaa waquulaa lahu qowlan layinan hadal jilicsan oo si yaroo naxariisa ugu sheega waa fircoon hadda maa fircoon baa hadal jilicsan wax ku fahmaya lacallahu yatadakaru aw yakhsha marka waxa weyn qalbiga bini aadanka fircoon ha noqdo
diktaateer walba ha noqdo adiga waxaa ku waajiba in waajibkaaga aad ka baxdid oo wixii runa wixii dembiya inuu dembi yahay aada sheegtid walaalka aada ku maqnaad furtid magtana aada la bixisid ayaa kugu waajiba. Haddaad leedahay waa adeerkay, haddaad leedahay waa ilma adeerkay, haddaad leedahay waa tolkay, dibteedii bay qabtaa. Mid waliba qabrigiisii buu galayaa, keligii buu galayaa, qabiilkuna kuma raacyo, qabiilkuna waxba kuma tarayo haddii runta laysku sheegin. Zaalinka waxaad u anfacaysaad u gargaaraysaa waa markaad runta u sheegtid, xumaanta markaad ka reebtid, wanaagana aad ku amartid. Laakiin Zaynaba haddii laga aamuso, dowladdana haddii laga aamuso, de waxba maad gargaarin, isku mid baad wax midaadaa tihin ayay ka dhigantahay. Dhibta keentay waa taa. Dee haddana Fayruus Ilaahay u naxariistay gabadhii Cali Sabiix lagu dilay, xabadda lagu jiiday, ay dowladdu ka dambaysay. Fayruus raashin daraaddeed lagu dilay, dowlad baa ka dambaysay. Zaynabana xaggay Ilaahay ha u naxariiso ay oran lahayd, xaggay dowladda wax u sheegi lahayd, dinoonsiin lahayd, ayay ku leedahay waa iska caadi, waa wax caadiya. Askartu weligoodba dadka way dilaan, Maraykankaba way ku dilaan, caalamkao dhan, dadweynaha oo dhan, adduunka oo dhan baa askari, dadka shacabka way leysaa. Markaa tani waa iska caadi, dowladdu khalad malo bay ka dhigantay. Aqligeedii waa sidaa bal eeg. Marka ujeedadeedu waa maxay? Dadkaabay kicinaysaa markay sidaa u leedahay. Waa wax weyn, waxbay u jeedaa, waxay u jeedaa dadka walaalaheen ee gabadha ay ka soo jeedo inay xamaasad kiciso, in ay maaragtay la yidhaahdo iyada daraaddeed qoomiyadaha kale walaalahe walaalahood inay isku dirto unbay rabtaa iyadu. Waa ujeedo welima, waa aksidon bay tiri, waa wax lala hele une ma ahin wax dowladdu ay wax geysatay ma ahin bay tiri. Waa dhib weyn, waa meersanerad. Marka Ismaaciil Cumar weligeed ma hadal qaado. Dowladda Jabuuti ra-iisul wasaare hadduu yahay, wasiirada kale afarta hadday tahay, waxba kama sheegto. Annagaa wax ka sheegana, annagaa runta u sheegayna, macal canfartoodii, macal soomaalidoodii, dowladda Jabuuti inay ummadda islaamka ee canfar iyo soomaali inay isku dirayaan, inay iyagu ka dambeeyaan, waan u sheegaynaa. Maantana waan u sheegaynaa, berina waan u sheegaynaa, sahan dambena waan u sheegaynaa. Marka gabadhan naxariis Ilaahay qalbiga kuma abuurin. Qof dhintay markay ku farxayso, Ilaahay qalbi muslim, qalbi naxariis leh muslim. Naagna gabadhna way u eeg tahay wax gabdhaha ka naxariis badan Ilaahay mu abuurin. Haddana waxa iyada laga abuuray anigu ma garanayo, xalna ma hayso. Sidaa naygu sheegay. Marka rag badanoo waxaa jira iyada taageersan, rag badanoo waxaa jira waxay tahay garanaya, oo haddana waxba u sheegi karin. Rag badanoo waxaa jira marka iyada laga hadlo, amba dowladda Jabuuti marka laga hadlo, ku soo caayaya,
والد عايا دتك انت مرحومين عايا بلايه والبا كدول ساريد ده مركا دتك لو ما جوجينيو واحد دونان دغخ لا سوتوران لو ما جوجينيو مركا زينب عفر بحدي شيغانايسو عفر هدي شيغانايسو way muuqan lahaayeen afartaas dadkay ku sheegaysaa farax ninkaas waa farax ninkaas afar ma okay aniga caay laakiin waalid lama caayo haddii waalidka caaydid waxa rabtaa waan garanay facebook ha ka baxo ha aamuso ma aamusayo kama nabaxayo meesha miftaaxa maaragtay facebook adigu email diibin wuxuu aabahaa leeyahayna maaha qofka faraqa wuxuu weyn waa qofka dadka isku dira oo xishoonayn oo nabad diida nabad ayaa diidan tahay qofka baa faraqa haye waalidiinteeda markaad caayisid adna waalidkaaga waa la caayi hooyadaa way nooshahay labaatan sano in ka badan bay ani hooyada dhimatay laakiin adi hooyadaa way nooshahay hadday dhimato maanta kamaan hadlayn laakiin way nooshahay waxaad hooyaday ku sheegaysay ayaa hooyadaa hooyadaabaa ah hooyadaabaa wax kasta ah iyadaa maaragtay dembiga oo dhan le weli carabka daraar waxaad ku dhufatay zeynaba waxay tiri in hooyadeed ay ku tiri dadka iska daa waxba runta ha sheegin waxba dadku inay ku caayin waqtikan joogno dadka karaahidooda dembigooga iska yare maxaa tiri anigu hooyadii baan iska diiday qofka hooyadii waalidkeed diiday maxaa la yidhaahdaa waa inkaar qabto waxaasaa u leeyahy rasuulka sal alla slam marka la weydiiyey man axaqu nnaasa ilaya ummuka buu ka yidhi uma man ummuka uma man ummuka saddex jeer waxaa kaa xaq dadka ayaa xaqa maaragtay igu leh hooyo buu ka yidhi hooyo saddex jeer hooyo marka afraad buu aabo yidhi dee markaa intay hooyadaan nooshahay waxaa lagu leeyahay toddobada ilbaabadoo jannada ayaa kuu furan taa doontid baad ka galaysaa haddaad dhimatid laakiin jannada ayoo dhan iyadu way iska xidhay ilbaabada toddobada jannado way iska xidhay fursaddaas way gara weyday waxay ka raacday hooyo kale samaysatay oo ah waad iska fahmaysid marwada koowaad ee madaxweynaha khadraabeeso ayay hooyo ka dhigatay walciyaadu billaah marka waa inkaar qabto qofka jannada diiday dee xaguu sii socdaa waa naarta ahlunnaar siday u foolxun tahayna waad aragteen qofka ahlunnaarkana wax kastaa ka surtooba hooyaday baan diiday bay tiri qofka hooyadeed diiday cid kale kama aqbalayso aabbaheyna lama garanayo ninkii koriye bay sheeganaysay ninkiina uu dhintay laakiin gabadha hooyadeed diiday waa caaqul waalideyn mararka qaarkood wallahi waxaan israhdaa maxamedow dembiga ugu weyn haddii hooyadaa maanta nool adduunka joogi lahayd oo sida zeynaba amarkeeda diidi lahayd toddobadaa ilbaabadoo jannada ayaad iska xidhi lahayd marka maanta waan qofka hooyadii amarkiisa diiday oo caaqul waalideyna waa zeynaba inkaar qabto anigu alxamdulillah dembi malihi hayid taasi afarta ay sheeganayso ayay u taallaa.
إن إسكا قبطان إن إسكا هلان هادين نبض جعل ينوين عفرت جبوتي ما دام أي شغلة سو عفر ما دام أي شغلة سو ريج جبوتي وعفرت جبوتي هادين شغلة سو إن إسكا أمسان ما وإن إسكا هلان هادي كله كومبليس أي نقنيان وأنا إسكا قبطان وقام كريان وأوسع بيان يعني حريفين بإسكدة يعني وحي كلين واروا قبره إسكدة ها هذا القادم وحي دون تهتر هذا ما كتاس وحي كريان تهي شاقان كجرنا شاقان كجرنا أنا بنوا إيدا راعسان هي إيسا هي توبيا مركي إسكو درسي إسكو مرسي أنا بنوا أن كجرني أوكي إثيوبيا عفرت إيو عيسو ويسلو وضع النولاين ولي قودبا هاد دي إثيوبيا عفرت عيسو يسلو النولان كرين هاي عفرت جبوتيو سو إنيقا كون نول جبوتي عيسي عفربا واسؤال إنيقا إلين زينبا تاغيرسن إنيقا إلين زينبا كآموسن ورالكا إنيقا إلين أرمها إثيوبيا فرقولها مادام آموستين ما دام الجوار ده هذا الشيء أمس أدي ولا هذين هدي إثيوبيا عفر يعيسو إسلام نولان كرين سدي بعد كل نوشين جيبوتي سد جيبوتي كل نوشين سد نبضة عد كل ده نوشين حلكاس إن عندنا كل نوشين ما العدسين ما حد عدين ويدين ما حد ولا ليهن كلا عفر وحوش شيء ويدين وسؤال وجدد لو جد وام حد عيسان عب حداتهين سو إنيجا جبوتي كنول سو إنيجا جبوتي ووالدنا وشي نبض إني نبتي باتين هدي دباتل نجوا هايو جبوتي هدي ما رحت ألل نولان كرين ماشي عاد كل نولان كريسين ماد إسكتكتين ماشي إثيوبيا عيسى الله جبرك عيي دورك إلى نهداي حاجة ماد إنه تكتين إلى كل الدم بقى ماتا دولة بعد حيستين إثيوبيا ما تكتين هديك رنا زي نبى ماد قبتين قف كستو عفريا قف كستو عفرا أو مسلمة إنه زي نبى قبتو أو كريا وح أنا لكرين مجرتو وأمسنانتا يو سعبانتا يو وحيابا بدانو ألمانتا أفكا حقا من كرين بادرت ونغح شونه لكن هداد عايد إذا بدسين زين بدر عدد هداد أنا قاعد ربتين إنا فيسبوك أن كبحو أو وحبا أن شيقين أو روت أن كهدل يظن أي سيد دونت أي عايدو سوق ويست لقى حيصات تورا أنا قو زينبا كما أمسو يو رون تاويحي رون وان شاقي وان شاقي انتو نفقو جلتو وحتى لا دين جون تابعته جون تاعو رجع عفرا عفر عفر الشيء أيا تجري الراعي ولا لود عفر ما أنت حسوق أيا أود قرني السين المادرنية قالوا والبنا له كواش كم هذا الشيء ما تكبر السين بريتو لهدي جونتاغو ماشا ديب اسو لامو ايا سليدين رجع سمحينا بو سمين دونان ما حال رجع وغا هاد اللادين رجع سوي عدستان هدي اتكعب سوني اتكعب سوني سين اد انيغانا هدان جونتا اهي ايغا لاميد اهي جونتا هدان حسال شيغي سين ما انيغا هذا ما إنك هل كري
ما إنك أنا جاي عاي كري وعمايا وسيمبل ده مركا أرمها عفرتا وحا كفر له وحا فرتا كله أرمها عفرتا وسمعه وأخذ رحيل يمسط في فيسبوك ويتابع له وحا ساوليه ناغو إساقا يا زينبا لايف كيدا صوغلا او انا عايا عفرتنا امانه قبل بحالي جرتي ودغيسن كرتين لايف الحالي وحي لهي قبل ساقه نكن مريتدن او شاغيو سومالدو با هان ما قشمانتو سومالدو ايغا مريتله سومالدو مريتا ايغا لو دقن كوغا اه عفري مريتا ملو مريتنا وحي كدغنت بيتري وا جوجل داف Somalina way sheeganaysa af Soomaalina way ku hadlayaan meesha Soomaalida lagu caayayo ayay intee galaan ayay caaytamayaan Soomaalida caaytamayaan marka waxaas waa khatar xarid ayaa ka dambeysa waa gabadha Isaaqa anu Zeynab aan ka hadlay iyada waxa ku saaray ma garanayo demka hadii khadra hayd ay taageersan tahay khadra haydna ay naagaha soo kareysatay ee diin lahayn rag iyo dumar bacay oo ay tamay oo na xishoonin ee khadra hayd kareysatay waa in laga qabtaana meesh kuwaana haddii Zeynab Soomaali naceeb dab haday ka tahay af Soomaali baa kuma hadashayna naga Soomaaliyadna meesha kama hadlin meesheeda marka way shaqaysanaysaa khadra xad baa ku shaqaynaysaa marka bay ku leedahay maxamed muusa ayda lacag buu ku helaa iyada lacag ku heshay anigu markay caaydo waan u jawaabayaa markay hadasho live ay gasho waan galayaa haddii halka aan soo fariisanaya marka khadraxayd waayo oo wadaafka ay sheegayso gabadhii Isaaqe live ka maaragtay زين مغور لحالة كهالي سير مريتو وا جوجل داف سومالي وا وي ليه هين ايه غابا كب ادم با ايه الله هيد خدر حيد وايو سومالي دور دان ماهن سومالي ها عيبين ناكت اسا ايه شاك ايه خدر حيد وا اسا ها شاكتو بها هاتو خدر حيد مركيو هروح قبيجي نجيب أبيه بقلي جوجل داف وحالة رهضة يدو الناك لقبا أيا داها لو جرين واكو هادر ما تايا قبا نين عيسا وانين صوماليا داها لو دو جرى عدنا وا جوجل داف في أي شيء يجيس وحاي اسكو مخاط فرايس يدا اسكو مخاط فرايس اسلام تن صدر تبي كما خاطر فرز مركا ناكتا عن فرطة خاهنتي خضر حيضا مجيب هو يدي وعدوك عن فرطة مات الإسماعيل عمر يدو لا مروضك بعد أحمد حبينا أيه داها لقد بجرى مركا عيسي ويخانتي مركا وعدوك عن صومالدا يو عدوك عن فرطة وين خضر حيض سلام الله فهمه مركا دمبين ان شاء الله ديزن بارتيغا وان كهل دونا نباجرا او جاندارما
Idris Dabarkale la yiraahdo sawirka wuxuu dhigtay profilekiisa Nagib waa jandaara xagga nagu caayayay adiga aabbaha waan garanayaa kumu dhalin iyo shaakacankaabu keenay war ceebta dadka markaad akhrinaysa adiga walaalkaabaaba la qaba yurub lagu qaba sidiisiina waad u socotaa Idris Dabarkalow in badan baan kaa aamusay dadka ku garanayaan u sheegay ehelkaaga ah waad harweyde war de Nagiib hadduu ku qabo anigu waxba igama gelin aniga hadday soo doonatid adiga ku taala waxaad tiri aabbaha baan soo fadhiisiinayaa Facebook-ga siduu u yidhaahdo inankayga maaha war ani haddii aan far laga saaro iyo haddii kalaba sami fani franisho ani ma aamusin kartid Idris Dabarkalow socodkaaga iska eeg si aad u socotid bal eeg si rag u socod sida dumarka sida naagaha ayaad u socotaa inaka walaalkaa oor aabba aad tihiin waa la qabaa kaa ka hadal qoomuluud arrimaha qoomuluud ayaa fiican in laga hadlo afar baa tahay iyo afar ma tihiidi waxaasi waa shakiciyaal haddaan doono anigu afar haddaad doontid iga saar war adigu horta maatolkee baa tahay maalmaadeerkee baa tahay mitid afartu de qoloqoley Nagiib waa xasooba ooma Nagiib waxa weyn obok koona ciri buraab ayaa la yidhaa waa kuu laakiin isagu ninkaas maaha nin maaha waa hooyo u sheeg wax walba waa hooyo u sheeg adiguna macandhiita iyo dadkaana ka dhashay waa afbeexa ixtiraam weyn baa naga dhexeeya waan isgeynaa laakiin sidan maaha awood aad maaragtay afarta iga saari kartid ma jirto suldaanna ma tihid maanta inkastoo dee suldaaninta afartu ay dabadhilif noqdeen ayna jirinba beerobeer aabbihii baa waa kan 5 million buu dowladda Jabuuti ka soo qaado tajooru u tago si suldaanaag tajooraag si loo baabin lahaa corruption ya suldaanki dhanaay goobacad ayaa noqday an valley an esclave adgran Idris Dabarkale halkan waxaan u tabinayaa etamajorka gendarmeriga colonel Ibrahim iyo captain Yusuf SRD captain Yusuf message baan ku qoray ninkan wuxuu i soo qoray whatsapp baan kugu soo diray markaan Jabuuti joogay baan nambarkaaga hayay whatsapp baan kugu soo diray ninkani waa askari arrimaha bulshada maxaa dhexgeliyey muxuu igu caayayaa ayaan ku wari kaabtiir ikram aan kugu soo diray weli uu iga hadhi laayahay askarigaaga yar qabso ayaan ku leeyahay kabtan yuusufow colonel ibraahimow haddaadi maqla sid weeyaan ninka askariga Idris Dabarkale facebooka profilek wuxuu dhigtay Nagiib ma jandarmeri colonelki jandarmeriga waa maya inigaa dee tashi halkaa u geeyey dee askarigu xeer buu leeyahay arrimaha bulshada inuu dhexgalo maaha shaqadiisu way kooban tahay facebooka in dadka ka caayo maaha marka halkan ayaan farin ugu dirayaa colonel Ibrahim iyo etamajorka maanta qofka xukuma ma garanayo askarigaas wuxuu rabaa anuma garanayo inuu dib dambe i caayin dib dambe aniga inuu i caayin qabsada waraka nabadgelyo iyo na'maana alle assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.